maanta waxaan ku sugannahay meel duleedka ka magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka. Sida laga yaabo dad fara badan inay ka warhayaan, gobol walba oo dalka Mareykanka wuxuu leeyahay magac loo yaqaano oo dabcan aan ahayn dee magaciisa rasmiga ah. Gobolkan haddaba Washington waxaa loo yaqaanaa gobolka cagaaran, waa the green state. Waa gobol hawadiisu ama jawigiisu uu fiican yahay sanadkii inta badan, oo baraf fara badan aan lahayn, haddiiba baraf uu dhaco qabow fara badan aan lahayn. Waa gobol buuruh ay ku badan yihiin oo baddiina ay saaran tahay oo run ahaantii aad iyo aad u qurux badan. Halka haddaba maanta aanu joognaa kumaba sii jirto oo muuqaalka naga dambeeyay quruxdiisaada. Waxaa haddaba aad iyo aad ugu mahadsan oo halkan maanta na keenay saaxiibkii Cabdiweli oo isagu muddo dheer deganaa gobolkan. waxaan joognaa magaalo la dhaho Stockholm baan joognaa. Erega Stockholm waa qabiil magiciisa, waa dadkii loo yaqaan midka Amerika, dadkii u dhashay waddankan waagi hore, halkan deganaa. Stockholm baa dhahaa. Waxa kaa dambeeya waa biyodici ama waxa loo yaqaana warra foolka, Stockholm foosa loo yaqaana. Biyahan aad u jeedo waxay ka imaanayaan webiga Stockholm foosa ka imaanayaan webigaas biyihiisi waxaa ka dhacaya saasoo ay tahay. Biyahan waa laga faa'iidaystaa, waa laga faa'iidaystaa. Biyahan arkayso waxay dhalayaan korontada, waxaana maamula shirkad loo yaqaano Bisa Energy. Magaalooyinka aan ahayn siyaaro kuma jirto, laakiin magaalooyinka kale siyaaro la hoos yimaado korontooyinkooda badankood waxay ka qaataan Bisa Energy, qaataan halkan waa ka imaadaa korontada. Marka ma la odhan karaa deegaan keli mid kaagu joogto ama siyaada iyo deegaankeeda meelaha ugu caansan bay halkan ka mid waaba tahay. Isna hadda dadka haddii xalkaaba lagu qabto oo yidhi dadka dad badan oo meeshaan yimaadeen waa caana, waama dadka oo rabaa inay arkaan isu sawiraan taariikhda akhristaan oo meel runtii aad caana oo yaari. Waxaa kaloo naga dambeysay meesha loo yaqaana Stockholm Pass oo ah buurtii la jeexay oo freewayga uu maro freewayga isku xiro qoor gobol barenka. Halkan waxaa ka muuqda hodhaal loogu talagalay dadka doonaya inay halkan ku nastaan, inay maaragtay qalbiga ku maroojiyaan hawshii soo martay ay ku iloobaan. Deguuxa biyo dhacna waad dhegaysanaysaan. Gobolkan sidiisaba marka dalxiiska noqoto muxuu caan ku yahay Cabdiweli? Hadda bishii waxaan ku jirnaa, sanad baan ku jirnaa, waa May. Waxaa bilaaban doona wax loo yaqaana maraakiibta waaweyn oo ka imaanayo South America, imaanayo ka imaanayo xagga Jamaica, Florida, waxay usu gudbiyaan Alaska, usu gudbiyaan. Wuxuu kaloo caan ku yahay meelo badan oo waxaa jiro lagu dalxiiso, ayadoo hadda ay kulushahay oo dhiga waqti koolaha waaye, snow baa jiro, baraf baa jiro, buuraha dushooda waaye, halkaan ku dalxiisi kartaa. Waxaa kaloo jiro, waxaan leenahay meelo badan oo lagu xuso muusika sida EMP-ga loo yaqaano ama XP-ga loo yaqaano. Waxaa kaloo jiro dadku shaaxda jecel yihiin shirkadii Starbucks ka dhahaayo meesha ugu horreysay weeyaan, waa xaruntoodii. Haa, kambaniga sameeya diyaaradaha Boeing xarun weyn bay ku leeyihiin, Amazon waa taqaanaa xarun bay ku leeyihiin, Bill & Melinda Gates Foundation xarun bay ku leeyihiin. Laguma tirin karo inta meel u dalxiisi kara gobolkaaneeto. Haddaan waxaan ka hadlaynay derbiga xajada, bal haddaba jilci dadkaan garanayn waa runtii. Anigu hal mar baan tagay, anaa meeshaasa tagay hal mar tagay, waxaana u tagay inaan kusoo qasbo, waayo isma dahaynin Soomaali baa tahay, waxaad tegaysaa meel ugu jiray xanjo. Soo waxay lamid tahay qof kasta oo soo dalxiiso isagoo xanjo ruugaya, xanjadii buu iska xukumayaa. waxaa loo bixiyey gamuul balladu. Soo qof kasta oo aan siyaaro ahayn, marka waa raadkaagii halkaas laga helaya markaan biyeyna xanjo soo rug baan ku leeyahay. Magaceeda waxaa ladhahaa Mega Dentist.
soo aniga markii hore sida aha iyo sida laga dhigay seriously laga dhigay inaba caadi ama marka waxa weey waxa ugu dhilaha meesha ay inay maantaan waxa weey shaqaalaha inaba caadi ma aha een hadeen qoto kharajka kharaj waxa weey shaqada lagu qabanayo iyo lacagta laga qaadayo isma wal haba ayir banaa qaadiya laakiin shaqada lagu qabanayo dhaqtarro waxa jooga aan inaba caadi ahayn ayu nooc hadeen qoto kor hadeen qoto hoos meeshan ma sha Allah so adan ku suuya I'm waiting for you and waxa jirta company oo weyn oo dad boyn commit tahay Microsoft commit tahay Amazon commit tahay dadkii sameeyo dadka aad ka cashayeena gobol kale wada digan yihiin soo digan yihiin weli magaalada gobol ka digan yihiin waa magaalada nimkan joog ha ha sawtu hawl waa jawi macaan weey waa meel cagaaran weey waa meel boosku weyn yahay weey waa meel wadii karo waxaa gali kartaa 40 guri laakiin hal guri baa muuqafka degan yahay marka soo gasho ganjeelka waxaa laga yaabaa inaad 2 daqiiqo camal aad gaariga u wareysid si aad u gaarto ganjeelka soo raggii casheeyay ama dumarkii casheeyay baa isma koomi iyo madayn iyo marsar island iyo sanaamish iyo isku wax oo meelahaana waa degan abdi walow abdi maxaad ku jeclaatay markaa gobol gal iyo labaatan sanoo ka dibdiri ee Soomaalida la ugu ma yahay dad qisaas saddex sanaal ku dibgalanaya oo yoom ku dibgalanaya la sanoo marka dambena Minneapolis ku dambeynaya waxa adiga ugu keenay halka dibgalato sagaal iyo labaatan sano aniga oo jiro 19 sano oo wada ka soo galay sagaashan tii waa soo madama aan yara fursad ma nahayso aan ku guuro soo marka inta ku bartay iskuulka shaqada ku aaday shaqo ka helay meel aan facay sababkay noqotay waxaa yiri meesha meel ka fiican ma jirto soo waxaasaan ugu bogey waxaan kale ugu bogey markii aad fiiriso gobollada kale ee Mareykanka waxyaalaha waxay leeyihiin ee ku fiican yihiin ku ruxan yihiin baa jiro gobolka naga Washington waxyaalaha badan buu ku fiican yahay saal ahaan duufaan ma helno duufaan ma jirto dabba kaco oo qabsano samar kasto meelo badan dab ma qabno baraf badan ma qabno dhul gariir badan ma qabno waxa loo yaqaan tornado ma qabno waxa kaliya oo annaga nagula xanto weliba magaaladan siyaasada waxa haye qorrax badan qorrax badan ma aragno roob badanna waa aragnaa halaas kaliya ku xunahay ma ahane laakiin inta ku fiicanahay annaga silan hore u sheegay waa magaalo la yaab leh siyaasada aad u cagaaran buurihii oo cagaaran iyo badii ay si saaran yihiin soomaalidu sida ugu nool yihiin guud ahaan magaaladan iyo gobolka soo soomaalidu ku nool yihiin laakiin sida magaalooyinka kale ma ahan sida camal Columbus oo kale ma ahan Minneapolis oo kale ma ahan xaqooda hal meel oo weyn ma wada degno waa kala ballaaranahay waxaa la degan yahay siyaaro waxaa la degan yahay nawaaxigeeda oo ah magaalada Seattle magaalada Tacoma magaalada Kent magaalada Federalway magaalada Everett muxuu ahaa magaalada Renton waa la wada degan yahay soo siyaar Washington waa magaalada saddexaad ee ugu badan tahay Soomaalida marka Mareykanka loo fiiriyo saas tahay waaniyuho runtii waxaa la dhahaa 25 plus 10 baan gaaraynaa baan la dhahaa laakiinse tirakoob saxa oo dowladda ka yimid lama hayo laakiinse hadday 5 kun plus 10 ayaan gaaraynaa baa sidii karnaa anaga xafiis baan ka warhayaa inaad halkan ku leedahay aqwalow galada seeta maxaad qabataa marka aniga xafiiska aan qabto waa waxaa loo yaqaan hanta dhowre ama accountant ama CBA soo xagga xisaabaadka xagga canshuurta xagga xataa maalgashiga guryaha baan aniga maxaa ku shaqeeyaa marka soomaali kaliya lama shaqeysid sidaa qiyaasi ha ajnabi badan baa igu xiran dadkoodu kuusaa u xiran soomaali ay igu xiran qof kasta ay igu xiran waayo qofka markii uu xagga dhaqaalaha yaqaan qof kasta ayaa soo raadsanayo oo wuxuu isleeyahay talow maxaan badsan karaa maxaana yareyn karaa markay noqoto xagga dowladda cashuur bixinta marka waqtigan oo kale weliba xisaabaadka cashuurta la celinayo suuqaagu waa xaamil cabdisalaam run baa fiican maanta waqtigan duubeyno adig kalaw kuma sheegi waa bisha shanaad positive way maantaan dad baa laga rabaa in cashuurahooda celiye saasoo ay tahay hool diwaan geliyey si adigii saaxiibka aan madan kuu keeno aad iyo aad baad u mahadsantay laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo wadamo fara badan oo adduunka cashuurta dowladdu dadka way ka goosataa
dabadeedna intii aad adigu lahayd oo qaadanaysa dawladdu intii lahayd ba qaadanaysa ashuurta la celiyo Mareykanka waxay tahay hal ashuur ma aha salaano wa ashuurta badan tahay halka aan u dirgu ma soo koodi karo laakiin waxaan ku soo qaadanayaa qiyaas laba shaqo tusaale laba tii shaqsiga iyo tii ganacsiga shaqsiga waa lagu wada siman yahay hadda waddanka waxaa ka timid UK waxaa laga yaabaa 130 in laga qaata laga yaabaa annaga taamada ugu badan ogustana shan kun weeyaane waana qofku waa inuu ugu yaraan suubiyey wax ka badan 400 kama waynu sanadkii inta la gaarsiiyo taas ummadii shaqsiga weeyaane waxaa ku soo hartay tii ganacsiga ganacsiga waxay ku xiran tahay ganacsiga sii yahay kan yar kan dhexe iyo kan weyn ee saa u doorato marka adiga dawladda Mareykanka ka xisaabtamaya markasta waana waa ka duwan yihiin waxaa jiro bilooyin kaas hadiyo bisha saddexaad bisha afraad bisha shanaad bisha sagaalaad bisha tobnaad bisha kontonaad waa jirto soo waxay ku xiran tahay meesha adiga iyo ganacsigaada aad u soo dhacayso haddii haddaba xisaabaadkaagu sheegayo cabdiweli ay kugu adkaadaan oo kharashka dawladdu kaa doonaysaa kugu bato halkanoo kala dhimanaysaa dabadeedna indhahaad isku yaro qabanaysaa deedna guuxa biyodhaca ayaad dhegaysanaysaa ballan weeye inta haddaad samayso dib baad u dhalanaysaa waa arkaysaa dadka faraha badan leh ee qulqulaya ee halkan ama sawira iskaga qaadaya ama iskaga laybsanaya ama sida iyadoo kale ee dhawaaqa biyo dhaca dhegaysanaya intaynu dibu kuumayno nabadgelyo farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed واو اسبوعك شوف يا عايز احيى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تن بعد كش بنكرتها